gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Tuudhan Mudane Maxamuud Xasan Caynaasho maanta wareysi gaar ah ku siinayay xafiiskiisa telefishinka caalamiga Star TV ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda waxbarasho waqti xadirkan ee gobolka Tuudhan sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay natiijadii imtixaanaadka shahaadiga iyo sidoo kale kaalmaha kala duwan ee gobolka Tuudhan uu sanadkan gaaray gudoomiyaha oo ka hadlay waxa uu yiri runtii waxbarashada gobolka Tuudhan waxay maraysaa meel aad u wanaagsan waxaana ay ku jirtaa kobac aad u ballaaran oo ay ku socoto kaasoo aad ka arki karto ama aad ka garan karto tirada sanadkii dhowaa u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga 2019-2018 oo ah tiro runtii aad u badan dugsiyada hoose dhexe waxa u fadhiistay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkii imika ugu dambeeyey 3420 halka ay u fadhiisteen imtixaankii shahaadiga sekondariga foonfoorada ay 1666 arday tiradaas oo ah tiro 5,000 gaadhaysa ayaa sanadkii dhowaa gobolku soo saaray oo imtixaanadii ka qayb galay 1666 arday ayaa u fadhiistay waxaa gudbay 1587 halka 900 arday markaa aanay gaarin oran maayo way dhaceen laakiin waxa weeye waxaanay gaarin buundooyinkii ama markiskii looga baahnaa iyagana waxaan leeyahay haddii la yiraa sanadka dambe ayay idinku boodi doontaan markis aad u wanaagsan waxa runtii iyaguna ahaa tiro aad u badan 3420 oo ay gudbeen 2875 arday ay gudbeen 500 ardayna ay markaa aanay gaarin natiijooyinkii looga baahnaa iyagoo ardayda labada qaybood ee aan gaarin natiijooyinkii looga baahnaa waxaan runtii ku boorinayaa iyagii waalidkooduba ku adkeynaya in ay runtii ay sanadkan gaari doonaan maxamuud xasan caynaashe gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Tuudhan sidoo kaleeto waxa uu fariinada ku diray jaamacadaha kala duwan ee gobolkan Tuudhan isagoo ku baaqay inaanay qaadanin arday aan dhammaysan taxanaha waxbarasho waa sida uu hadalkiisa u dhigay waxaana uu tilmaamay in sanadkani ay arrintaasi u diyaariyeen qorshayaal kala duwan jaamacadaha ku yaala gobolka Tuudhan inaanu u soo saarnay arday ku filan mar haddii arday ku filan aan u soo saarnayna inay ka fogaadaan ka taxadiraan iska ilaaliyaan in ay u dhex raacaan arday aanay sugnayn ama aanay saxnayn taxanahooda waxbarasho oo dhaawac u geysan doonta ardayda ay soo saarayaan tayadooda dhaawac u geysan doonta marka waxaan aad iyo aad ugu adkaynayaa inay arrintaa aweer ka noqdaan waxaan u diyaarinay oo gobolka ugu diyaarinay natiijadii imtixaanadii ardaydii sekondariyada dhammaysatay oon jaamacad walba koobigeedii u diyaarinay iyo shahaadadii oo imika iyana imanaysa labada waxaan ugu talagalay in lagu ilaaliyo ardayga fadhiisanaya jaamacadda semesterka koowaad ama registrationka jaamacadda gelaya inuu noqdo arday soo dhammaystay taxanihiisii waxbarasho oo kasoo gudbay dugsi sare kasoo gudbay si looga ilaaliyo jaamacadaha inay ku dhex dhuuntaan arday aan kasoo gudbin dugsiga sare arrintaas fariin dheer ayaan aad iyo aad ugu marinayaa jaamacadaha weliba waxaanu ku talagalaynaa inaanu ka daba tagno oo jaamacadaha laftooda aanu kaga daba tagno marka shahaadooyinku imika yimaadaan ardayda kala duwan ee ka baxday sanadkani dugsiyada hoose dhexe ayuu sidoo kaleeto uu gudoomiyuhu fariin u diray isagoona maamulayaasha kala duwan ugu baaqay inay ilaaliyaan tayada ardayga waxaan kaloo halkan iyana fariin u marinayaa ardaydii gudubtay ee dugsiyada hoose dhexe sanadkan eerar kasoo gudubtay iyaga laftooda ardaydaas waa arday ku filan dugsiyada gobolka waa arday runtii 3,000 gaadhaysa 2,875 arday ayaa sanadkan u gudbay dugsiyada sare way ka badan yihiin runtii dugsiyadeena waxaa iyagana loo baahan yahay sida kuwa jaamacadaha aan u sugnay inaan iyagana u sugno oo arday aan kasoo gudbin dugsi dhexe oo aan shahaadadii sidan imtixaankiina aanu u fadhiisan aanu ka ilaalino inuu fadhiisto form 1 inaanu ka ilaalino taa tallaabooyinka aanu qaadayno sanadkan waxa aanu kusoo kordhinay inaanu anagu qaybino qorshayno dugsi walba int ku filan aanu ku qoraa waa Khaalid Bakayle wararka fogaan aragga xorta ee Star TV burco